kulanti wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamay meel kasto aad adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenni xiisaha badnaa, kaasoo aan inta badan ku soo gudbin jirnay akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee Soomaalida, weliba waxaan si gooniya ugu eegnaa wararkii ugu dambeeyey ee ugu saamaynta badnaa. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira qareenkii difaacayay ninkii ku eedaysanaa dilka hooyaluul ee Sayid Cali lagu magacaabayay, in qareenkii isaga u doodayay uuba maanta taagan yahay wax dembi ah oo uu Sayid Cali leeyahay ma lahan. Warkaas maxaa ka jira? Daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaggee ayuu qareenku ku yiri warkaas, seese ummadda Soomaaliyeed uga falceliyeen. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobkaas oo runtii daawadayaasha aan hubo inuu aad iyo aad muhiim ugu yahay ka hadalkiisa, iyada oo aragtidoodan ay ka dhiiban karaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa maanta mar kale hawada Soomaaliya waxaa ka dhacday fadeexad aad u weyn. Diyaarad ay leedahay Turkiga, waa dabcan diyaarad ay leedahay Itoobiya, iyo mid uu leeyahay waddanka Qatar ayaa halis u galay inay isku dhacaan. Shil ayayna Soomaaliya sabab u noqon gaartay oo ku saabsan diyaaradahaas. Haddaba fadeexadda iyo ceebta kusoo wajahan dowladda Soomaaliya ee dhinaca hawada ah iyo isku tuurtuurka waqooyiga iyo koonfurta ee maamulka hawada Soomaaliya oo gaari raba heer Soomaalida oo dhanba laga aamin baxo oo diyaaradaha caalamka ay Soomaaliya iska dhaafaan maristeeda. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan oo runtii qodobada aan ka hadli doonin aad iyo aad ay xasaas u yihiin. Laakiin saaxiibadeyda qaaliga ah, sida caadada inoo ahaydba, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, inoo shahargaraysaan, wixii aragtidiinahana qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan. Waan idinkaaga mahadcelinayaa sida inta badan aad uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahin. Yuusuf Cabdishiri oo barnaamijka igala qayb galaya ayaan marka hore leeyahay. Yuusufow, soo dhowow, waxaan ku bilaabaynaa fadeexaddii maanta ka dhacday hawada Soomaaliya, diyaaradihii isku dhici gaaray ee Itoobiya iyo Qatar, iyo sidoo kale wixii ugu dambeeyey ee laga ogyahay. Cabdulla, waa maadsan tahay dhacdo aan runtii bilow ahayn oo maalmahanba ka taagnayd hawada ayaa waxay mar kale kasoo cusboonaatay hawada Soomaaliya. Sidaa waxaa sheeciyey Somaliland oo sheegtay inay badbaadisay laba diyaaradood oo isku dhici lahaa oo ay kala leeyihiin dowladaha Qatar iyo Ethiopia, kadib markii hay-adda duulu sareedka Soomaaliya ay siisay amar khaldan diyaaradda Qatar Airways, sida uu sheegay qoraal uu soo saaray agaasima hay-adda duulista ee Somaliland oo sheegay in maanta abaar 12:00 iyo 32 daqiiqo oo duhurnimo ay isku dhici gaareen laba diyaaradood, kadib markii diyaaradda Qatar Airways oo ku duulaysay 38,000 oo fiit ay hagayaasha Muqdisho jooga ay markaasi ay u sheegeen inay korto 40,000 oo fiit. Qoraalku waxa intaa ku daray in Qatar Airways ay ku dhici gaadhay diyaaradda Ethiopia oo ku duulaysay joog dhan 39,000 oo fiit, laakiin waxay Soomaaliland sheegtay in qalabka diyaaradaha ku xiran ee digniinta siiya uu badbaadiyay kadib markay la hadleen. Laakiin nasiib wanaag bay dhaheen, qalabka diyaaradaha ku xiran ee loo yaqaano TCAS ayaan TCAS ayaan maxay dhaheen digniinta degdega ku siinay, una sheegnay in joogan la siiyey diyaarad kale. Qalabkaas ayaan ku amarnay bay dhaheen diyaaradda Qatar Airways inaanay fulin jooga loo sheegay, ayaa lagu yiri qoraalka. Soomaaliya waxay xustay in duuliyaashu ay u sheegeen in qalabka uu xumaaday, lagu siiyey awaamir khaldan, islamarkaana ay dacwad ka gudbisay hagayaasha Muqdisho. Khilaafka hawada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa Cabdullaahi iyo muddooyinka ugu dambeeyay sababay in duulimaadyada qaarkood ay loo sheegay awaamir khaldan, taasi oo khatar sii gelisay nidaamka hawada ee Soomaaliya. Yuusuf, dabcan hawadii Soomaaliya maanta halisay ku jirtaa isku tuurtuurka ee Soomaaliland ayaa ka dambeysa iyo dowladda dhexe ayaa ka dambeysa. Intee ayuu sharafkii Soomaaliya iyo kalsoonida caalamka ku qabay in hawada Soomaaliya la maro intee ku dambeyn kartaa ayaa isleedahay Yuusufow? Cabdullaahi, tani waxaad moodaa inay imanayso iyadoo maalmo un ka hor wasiirka duulista hawada, wasiir Fardoso ee Soomaaliya, ay sheegtay xog cusub oo ku saabsan in qalab cusub ay adeegsanayaan una adeegsan doonaan xiriirka diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliland, kii horena uu joojiyey. Sidoo kale waxay sheegtay in khadkii hore ugu isticmaali jireen ay ka guureen. Runtii tani waxaa la aaminsan inay saameyn weyn ku yeelan doonto nidaamka hawada ee labada dhinac. Waxaad ogeyd waqti dheer in nidaamka Soomaaliya ee diyaaradaha iyo hawadaba ay maamuli jirtay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan hawada ee ECAWA oo xarunteedu ahayd magaalada Nairobi, haddana laga soo wareejiyey oo Soomaaliya dib loogu soo celiyey.
agaasimaha guud ee amaareeyaha hay-adda duruusta rayidka ee soomaaliya axmed macalin xasanna wuxuu xaqiijiyey in hadda diyaaradaha maraya hawada soomaaliland lagula xiriirayo qalab cusub oo ay bilaabeen isticmaalkiisa waxaana isticmaali doona qalabkan buu yidhi hagayaasha diyaaradaha ee soomaaliya qalabkan cusub ayuu ku sheegay inuu yahay taleefoon ku shaqaynaya dayax gacmeedka kaasi oo haystaan diyaaradaha iyo xafiisyada haga diyaaradaha ee soomaaliya labadaba arrintani waxaan si fiican uga shaqaynaynay muddo dheer wax walbana waan ka qabannay diyaaradihiina wax saameynaha kuma yeelanayaan ayuu yidhi ninkan tani waxay runtii sare u sii qaaday eedeyntii kasoo yeertay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee somaliland cumar siid cabdulaahi oo sheegay iyaguna ay wataan hawshooda iyo adeegsiga diyaaradaha maraya hawada somaliland waxaana aysan kaga xirnayn soomaaliya marka khilaafkan xoogga leh ayaa weli ka taagan nidaamka hawada waxayna u muuqataa tan inay soo faragelin karto kadib dacwadaha faraha badan ee diyaaradaha iyo shirkaduhu ay u dirayaan beesha caalamka iyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan duulimaadyada in ay suurtagal tahay in labada waddanba ay saameyn ku yeelato ama labada dhinacba aan dhaho oo ah muqdisho iyo hargeysaba dabcan yuusuf sida aan wada ogsoonnahay iskutuurtuurkaas wuxuu keeni karaa halis weyn runtii oo ah in diyaarad dhacdo ama diyaarad jug gaarto yuusuf marka iyadoo dowladda soomaaliya mar dhow ay hawadeeda soo ceshatay oo wax 4 sano aan dhammaynba ay maamulka hawadeeda hadda haysato in arrin noocaana ay dhacdo ma keeni kartaa ayaa is leedahay in mar kale hawadii maamulkeedii soomaaliya lagala laabto dowladda soomaaliya waxaa ogtahay waqtigii loo soo wareejiyey inay ahayd waqtigii wixii ka dambeeyey dowladdii kumeelgaarka ahayd oo ilaa iyo xilligaas laga maamuli jiray nairobi kenya oo hay-adda qaramada midoobay ay maamuli jirtay laakiin hadda soomaaliya waxaa ka jirta dowladda federaala oo xoogaa awood leh beesha caalamka iyo adduunkuna uu si fiican u aqoonsan yahay cabsida intaas laeg ma jirto oo ku saabsan in soomaaliya lagala wareega hawadeeda laakiin waxaa suuragala in ganaaxyo ay mutaan dhinacyadu oo baaritaan dhaba ay samayso qaramada midoobay iyo hay-adaha kale ee qaabilsan dhinaca duulista hawada adduunka waxaad ogtahay in ay dembi weyn ka tahay nidaamka duulista hawada la khalkhal geliyo waxaad ogtahay in halis la gelinayo nafta duulimaadyada iyo dadka hawada isticmaala ee rayidka ah iyo sida oo kale diyaaradahan qaaliga ah ee ay leeyihiin shirkadahan sida turkish airline iyo qatar airways iyo oo ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn dunida oo lacag fara badanna runtii ku fadhiya marka waxaa la oran karaa arrintan waxay mutaysan karaan inay ganaaxyo ku sameeyaan dhinacyada midba uu midka kale dhaliilayo tusaale ahaan somaliland oo hadda si gaara loogu eedeynayo inay soo iibsatay qalab qaali ah oo ay ka keensatay waddanka taiwan oo ay xiriir la leedahay si loogu qalqalgeliyo ama shucaaca loogu furo hawada soomaaliya marka waxaa la oran karaa runtii ganax ayay mutaysan karaan gaar ahaan dhinaca somaliland oo iyaga loo haysto inay khalkhalgelintan ka shaqaynayaan waxaad kaloo ogtahay wasiirka duulista oo shalay hadasha waxay sheegtay inay tallaabooyin cadcad qaadi doonaan oo ay kaga hortegi doonaan dhibaatooyinkan ayna la xisaabtami doonaan somaliland sida ay warka u dhigtay daawadayaal dabcan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaan kugu soo gudbin doonaa runtii tarta ama halista ay dhibaatadan runtii yeelan karto oo ummadda soomaaliyeed mustaqbalkooda aanan maanta u wanaagsanayn qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa yuusuf weli waxaan ka hadlaynaa wararka somaliland ku saabsan iyadoo qodob aad u weyn oo muhiim ah oo ku saabsan maxkamadeynta ninkii ku eedeysanaa inuu xaaskiisa nolosha ku gubay ee inoo dhiman tahay oo daawadayaasha aan la wadaagi doono dabcan maanta war kala soo baxay oo ah xildhibaankii 7 ka hor ku geeriyooday magaalada muqdisho in war cusub laga helay iyada oo sidoo kale aan ognahay mid ka mid ah shaqaalihii duulista soomaaliya oo hargeysa kasoo jeeday muqdisho uu ku geeriyooday ama lagu dilay sidoo kalena meydkiisa maanta laga dejiyey hargeysa wararka xildhibaankan iyo dabcan ninkaas marxuumka ah meydkiisa hargeysa laga dejiyey xoogihii ugu dambeeyey daawadayaasha maxay ka ogyihiin yuusuf cabdullahi sidaad la socono magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa 16-kii bishan guri uu ka deganaa laga helay meydkiisa allaha u naxariiste agaasimo ka tirsan waaxda diyaaradaha hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya cabdinaasir muuse daable oo ahaa nin dhalinyaraa oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa islamarkaana muddo dheer ka shaqaynayay duulimaadka rayidka ee soomaaliya gaar ahaan hay-adda duulista rayidka tan iyo arrintaas wixii ka dambeeyey waxay cirka isku sii shareertay tuhunka iyo kiiskan shakiga xooggale ee ka dhashay waxaana soconayay baaritaano ku aadan dilkaasi oo loo xiray ilaa hadda 6 qof sida ay shaacisay dowladda soomaaliya marxuumka
ayaana loo duuliyey maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, halkaasoo degan yahay eheladiisa, gaar ahaan aabihiis oo dhowaan codsaday in dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiiso meydka wiilkiisa si uu ugu qanco libaana ka tirsan labada gole oo deegaan doorashadu tahay gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Iyo mas-uuliyiin kale ayaana meydka marxuumka ka sii sagootiyay garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho. Allahu naxariistee, ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyara oo muddo dheer ka shaqaynayay duulista. Waxaana sidoo kale dhowaan madaxweynaha Soomaaliland oo arrintan ka hadlay uu sheegay in tani ay tahay arrin siyaasadeed oo la doonayo in lagu beegsado dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Waa sida uu sheegay Muuse Biixiye. Dhacdada sidaas ay u dhacday maanta marxuumkana waxaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo cusub oo Cabdulaahi iyo iyaduna meesha ku jirta runtii in faahfaahin kale ay kasoo baxaysa, Allah u naxariistee, xildhibaan kale oo isaguna kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliland, kaas oo horey xildhibaan hore u ahaa baarlamaanka kii ka horreeyey oo lagu magacaabo marxuum Axmed Aadan, oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee dalka. Isagana xaalad adag ayuu ku sugnaa, waxaana loogu tagay qolkiisa kadib markii loola cararay isbitaalna uu ku geeriyooday halkaasi. Warar kala duwan ayaa laga qoray sababaha keenay geerida ninkan, waxaana arrintan soo ka hadlay senator Leila Axmed oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya kana soo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Waxayna hadalka ay sheegtay in markii hore laga faafiyey marxuumka hadal khaldan, kaasi oo ay sheegtay in uu kadis u geeriyooday, waxa u dhintay si kadis ah. Meesha uu deganaa ayaana loogu tagay isagoo nafta ay ku jirto. Markii dhakhtarka la geeyay way u geeriyooday, ayay tiri senator Leila Axmed. Sidoo kale waxay farin u dirtay dadka faafinaya warka sheegaya in lagu xadgudbay meydka marxuumka, oo mudan bay tiri ixtiraam sida isaga ayna farayso diinteena Islaamka, Ilaahay ha laga cabsado. Qofku marka uu dhinto wuu dhintay, waana in aan la siyaasadayn meydka qof dhintay iyo in aan laga been abuuran. Xildhibaankaas wuu dhintay, Allah u naxariisto. Dadka waxa xun ka sheegayana waxaan leeyahay ama qoraya war Ilaahay ka cabsada, ayay tiri xildhibaanada. Marka Cabdulaayo, kiiska ninkan xildhibaanka wuxuu kusoo aadayay sidaad ogtahay iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dhacdo lamida tanna ay horey uga dhacday waddanka, oo aad ogtahay ninkan dhalinyarada ahay Cabdinaasir Ismaan meydkiisa laga helay guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaana aagga xaafad. Wixii tan iyo intaas ka dambeeyey waxaa cirka isku sii shararay tuugunka iyo in laga cabsi qabo beegsi gaara in lagu hayo siyaasiyiinta iyo dadka indhergaradka ah ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Marka cabsidii iyo khatartii jirtay ayay tani sare u sii qaaday baa la oran karaa. Aad ayaa u mahadsantahay Yuusuf. Dabcan wararka cadaaladda iyo sida ay xaaladda tahay ayaan weli kasii hadli doonaa Yuusufow. Marka aan eegno kiiskii Hooyoluul Muqdisho lagu dilay, wejiyo badan ayuu yeeshay maanta oo ah maalin ay ku beegan tahay 24 bisha, maalin Sabti ah. Weji kale oo cusub ayaa soo baxay oo kiiskaas ku saabsan. Maxaan ka ognahay waxa soo kordhay Yuusuf? Cabdulaahi, waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay abukaate lagu magacaabo Cali Xalane oo ka mid ah abukaatayaasha ama qareenada difaacaya ninkan Sayid Cali ee horey xaaskiisa ugu gubay bishii hore magaalada Muqdisho. Waxaana qoraalkan oo lagu faafiyey baraha bulshada lagu sheegay inuu abukaatuhu yiri wax dembi ama lahan Sayid Cali, maxkamaddana annaga ayaa ku guuleysan doona, mana filaya buu yiri in Sayid Cali uu wax dembi galay. Sidaas waxaa yiri abukaate Cali Xalane oo ah qareenka difaacayay Sayid Cali oo ah ninka gubay xaaskiisii marxuumad Luul Sheekh Cabdulcaziis Jaziira oo muddo bila hadda ku jirta tallaagad isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ma hayno caddeyn rasmiya oo ku saabsan meesha uu ka yiri xildhibaanku qareenkaasi, laakiin waa war weyn oo si weyn loogu faafinayo bulshada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ugu fajaceen runtii, ama ay ula yaabeen xogta qareenkan iyo sida uu ugu dhiiriday in uu u baryeelo ama uu bilaa dembi uga dhigo ninkii uu ka difaacayay sharciga ama maxkamadda uu ku difaacayay. Horey abukaatahan oo caan uga ah maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu uga soo muuqday kiisas ka dhacay gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda madaniga, waxaana uu difaacayay horey dad loo haystay kiisas ay ka mid yihiin musuqmaasuqa iyo kiiskii sidoo kale uu ka shaqaynayay wariye Cabdalla Axmed Muumin oo la xasuustay inuu si weyn uga shaqaynayay ninkan abukaataha. Waxaana abukaatahan la rumaysan yahay inuu mar walba ka shaqaynayo sidii u baryeeli lahaa ninkan. Dhowaan waxaa soo ifbaxay in abukaatayaal badan ama qareenno badan oo Soomaaliyeed ay diideen in ay qareen u noqdaan ninkan Sayid Cali ee la sheegay inuu xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Waxaana abukaate Cali Xalane oo ah nin muddo dheer runtii ka shaqaynayay sharciga iyo qareennimada uu ku dhiiraday inuu difaaco kiiskan oo ah
mid iska cad runtii oo ay u muuqato hadda in la sugayo go'aanka in lagu dhawaaqo ninkan inuu dambiile yahay ama qisaasta maadaama ehelku ay sheegeen inaysan wax diya ka rabin marka abdullahi waxaa muuqata eedda ama dhaliilaha loo haysta abukaatu inuusan si faahfaahsan uga hadli karin ilaa hadda oo sharciguna uu qabo inuu maxkamadda uu sugo iyo go'aankeeda wixii sharci uu u leeyahay ooma maxkamaddu xaq u siinaysan inuu halkaas ka sheego marka waa wax lala yaabo runtii oo hadalka ka soo yeeray abukaatahan dad badan oo soomaaliyeedna la yaab ayay ku noqotay. Welwel badan ayaa dabcan ku gadaaman sida kiiskan uu abukaataha ugu dhiiraday, inkasta oo aan annaga haynin caddayn rasmi ah abukaataha oo arrintaas ka hadlaya, laakiin warka ayaa runtii noqday mid aad iyo aad qalqal badan ugu abuuray dareenka dadka shacabka, maadaama dad kala duwan oo weliba badan ay arrintan baraha bulshada ku baahiyeen. Marka Yuusuf, maxay dabcan dadka ka shaqeynaya arrimaha garsoorka iyo qareennada arrintan ka dhaheen dadka kale ee ka mid ah qareenayaasha Soomaaliyeed ama qareenada Soomaaliyeed ee kiisas kala duwan qaarkood ka hadlay, sida qareen abukaata Duday oo kale isagana dabcan maanta war soo saaray, muxuu isagana sheegay? Cabdulaahi, sidaad ka warqabto, kiiskan wuxuu soo maray runtii marxalado kala duwan, waxaana abukaata Cali Xalna hadda warkan laga faafiyey oo warbaahintana si weyn magaalada Muqdisho ay u tabinayso uu u muuqdaa mid lagu baryeelayo ninkan dembiilaha ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa maanta inay isweydiinayaan maxaa sare u qaaday kiisaska noocana ee qoysaska Soomaaliyeed, nin baa xaaskiisii gubay, naag baa ninkeedi dishay, nin baa nin kale mindi ama baangad ku dilay, nin baa dimaashadiis dilay, iyo waxyaaba naxdin la runtii oo magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeeyey aan lagu arki jirin oo kasoo baxay. Abukaata Duday ayuu arrintan ka hadlay, oo ah nin abukaata oo caana isaguna magaalada Muqdisho si weyn loogu yaqaano, qareen Cabdulaahi Macalin Muxyiddiin Duday. Wuxuu qoraal u dheer uu kaga hadlay arrintan uu ku baahiyey isaguna warbaahinta uu ku sheegay. Sidaad ka warqabtaan buu yiri, waxaa sii badanaya dilalka ula kac ah ee geysanayaan dadka rayidka. Dadka rayidkan wuxuu la jeedaa buu yiri, qof kasta oo aan ka tirsanayn ciidamada noocyadooda kala duwan, waxaana filayaa inaan isweydiinaysaan sababta ka dambaysa arrintaasi iyo sida aan aniguba isku weydiinayo. Marka aan isku dayo jawaabta su-aashaasi, waxaa ii soo baxday buu yiri in gaabiska xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku aadan fulinta xukunada ay soo saarayaan maxkamadaha rayidka in lagu rido eedeysanayaasha aan askarta ahayn uu markaasi ku kaco dilalka kaska ah ay tahay sababta ugu weyn ee ka dambeysa buu yiri kororka dilalkaasi. Abukaata Duday wuxuu leeyahay culayska ugu weyn ama caqabada ugu badan waxay ka jirtaa xukunadii ayaan la fulinay oo xafiiska xeerlaalinta marka maxkamadda madaniga maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda Kismaayo ama maxkamadda magaalo kale oo Soomaaliyeed ay maanta xukun gaarto, xafiiska xeerlaaliya ayaa la rabaa inuu dabagalo arrintaasi oo uu u gudbiyo hay-adaha kale ee sharciga oo uu dalbado in la fuliyo qisaasti. Marka wuxuu leeyahay qisaas la-aanta ayaa u sababa inay sii bataan dilalka noocaana, sababtoo ah waa idi kitaabkeena lagu sheego la yiri qisaasta waxay idiin tahay daawo ee qisaasa ku weyna dembiga geysta. Marka abukaat Duday wuxuu u arkaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku inuu ka gaabiyo shaqadiisa, arrintana way sii socon kartaa buu leeyahay haddii aan la helin xal degdeg ah oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynuhu uu waxba qabanayo fulin la-aanta xafiiskan. Marka dilalka waa la fuliyaa buu leeyahay xafiiska xeerlaalinta ee ka imanaya dhinaca maxkamadda ciidamada qalabka, sidoo kale maxaa loo fulinayaa tii maxkamadda ciidamadu marka ay xukunada rido maxkamaddu qisaastii in la fuliyo kama socotuu leeyahay dhinaca maxkamadda rayidka. Marka dhinacaas kale waad ogtihiin buu yiri way yaraadeen askartii isdilaysay dhexdooda iyo askartii dadka shacabka sida kaska u leynaysay, sababta qof wal marku wax dilo haddii la dilo ama la qisaaso qofka kale wuu baqayaa. Marka wuxuu leeyahay xafiiskanaansa shaqa ka socon. Aad Yuusuf, runtii waa sida uu Yuusuf sheegay, dadka intooda badan waxyaabaha ugu badan ee maxkamadda kasoo muuqda waa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo runtii kiisaska dilka ah ee arrimaha ciidamada ku saabsan inta badan soo bandhigta. Ummadda Soomaaliyeed waan u duceynaynaa in aniga iyo Yuusuf waliba si wada jira waxaan leenahay waddankeenna Ilaahay cadaaladda ha waafajiyo. Runtii waa waddan dhibaatooyin badan hadda kasoo kabanaya. Runtii xaqiiqda marka laga hadlana boqo maxaa la dhahaa 30 sano ka hor nabad ahaa, laakiin burburkii iyo dhibaatadii dhacday sidaan ku noqday oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay gacantooda isugu geysteen. Ilaahay waxaan leenahay Soomaaliya ha ka dhiga mid caalamka la tartanto, oo maanta aad arkaysaan in Itoobiya oo noogu soo sokeysa ay baddeeni iyo Kenyaba laga celcelinayo oo runtii marba midka kale uu hami kasoo gelayo. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabayneynaa. Daawadayaasha, aynu jecelnahayow
qodobadii aan halkan uga hadalnay dhammaantood wixii aragti ah qaybta fariinta ayaad nagu reebi kartaa wixii aragtidiinna barnaamijkan ugala qaybgelaya saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire. inta aan mid lamida ku kulmi doonno saaxiibyaal, waxaanu leenahay isma dhaafno nabadgelyo.